arintii argagaxa lahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo. Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanay, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay, bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad korinaysay agoonaad ku korinaysay caawana rajay ah. Markii la gubayayna caruurtoodu ay arkayeen ninkii uu ku qoslay gubitaanka uu gubay, runtii waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 24 saacadooda soo socda ay ka jawaabaan dhacdada foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tolo waa ka dambeysay, oo iyaduna ahayd nin baa wuxuu gowracaysanay gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo. Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay aynu ku taagnayn, halka uu maraayo ma aqaano. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u heeliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah xaqa. Gabadhu 4 jeer bay xaq leedahay, mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaaskaaga, marna way kula dhalatay. 4taasay dumarku kugu soo noqdaan. 4tii uu Ilaahay uuri dumarka ha la ilaaliyo, innagiina insaankaabay ku xadgudbaynaa. Runtiina waxaan indhaha laga qarsan karayo, laga aamusi karayaan ma jirto. Haddii tan maanta gabaabsi ay halkii hore dadkii hore mareen ay laga aamuso oo intermediyaha 4 cisho la hadal haayo oo la carcararo, kadhowna la idhaahdo hebel baa baxsaday iyo hebel baa caynkan iyo haddana halkaa lagu daayo, waxaynu caadisanaynaa dhiigga binaadanka. Dhiigga binaadankana Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi 3 aan wajigayga arkayni waxa ku jira, qofka qof nafdi naf dhaafiyay kuma jiro. Marka waxaa rajaynayaa hay-adda institution-ka ugu sarreysa ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada horkala ee dhacaysa. Mana mudno caruur bilo hooyo ah oo maanta oo bilo aabo ah in intay nagu dhex noolaadaan berin mustaqbalkooda. Marka la yidhaahdo hooyaday horteeda lagu dilo, caruurta mustaqbalkoodu noocay u noqon doonaan annaga ma dareen ahaan ma aqaano saa nagu sheego. Laakiin horena waa nagu hadlay war dadka masaakiinta ah ee se loo galay ha laga hadlo. Nimanka wasaaradaha amniga hadday noqoto ciidamada, haddii ay tan ay ka aamusaan ay ka dhiidhiyaan, waxa weeye iyaga laftirkooda kuraastooda ma sii fadhiyi doonaan haddii ay ka jawaabi waayaan. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.